السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وانا السلام يا سودة وذا سي شرق ريا دمانتين مركات صوبة تم بروغرام كيدين بالله ويا كلي سبتايتل كواد أركتان أما عوان كانوا بدقي لكن سيان هوشة نو بالله والنهار تسي شرق ريا يسنسي قد قرسي عليكم السلام ورحمة عمر فاروق وعليكم السلام يا وراوكي وانا دي سوق بندونا مركا isi si gar gar si horta arimaha aan ka hadli doono noo idin sheegi doonaa codka hadii aad si fiican u maqlaysaan ii sheega oo waan ku maqal laa dhaha soo qoraa inaad ii maqashaan bismillaahi raxmaani raxiim in muddo aaba lifeofka waan ku kala maqnayn inaan soo galana ma rabin laakiin arrimo jira awgood baan u soo galay nimcaan maxaa cali markhaatiga nool waan kaa qaaday welcome my brother barnaamijka caawa waxaa ila daadihin doona markhaatiga nool waxaan idinka codsanayaa please ha isoo wicina haddaba wax wicitaan la dhaho marka ay hawshu bilaabato ma jiro miyaad i maqashaan wax maqala ma jira haddii aad i maqlaysaan yes soo wada qora please mudane axmed xasan maad id maqlaysaan soo qora yes waan ku maqlaa okay bismillah sidaan hore idinku sheegay titlekana aan ka dhigay inta aanan lifeka soo gelina aan ku sii naadiyey waxaa jira arrimo badan oo issoo taraya khilaafyo deegaankii iyo arukacsi ka jira dantii dadka shacabka innaga oo ka talinayna iyo deegaankeenna xagasho ah inoo dambayso maxay dantu ku jirtaa nabadgelyadeenu ku jirtaa danta guud ee dadka shacabka ana ay ku jirtaa iyo dhammaan walaalaha wada dega gobolka soomaalida soomaalida gardenia soomaali galbeed hadba sidaa u taqaanaan sida aad ka warhaysaan beryahan dambe waxaa jiray oo aloosnaa xulufaysi gurubaysi ololaysi iyo waxyaalo badan oo aad ka warhaysaan baraha bulshadana lagu baafinayay isjiijiid dheer waxaa soo baxay iskana cad heega oo mar labaad oromo la hoos gashay xasilooni darro iyo amni darro deegaanka oo ay kasii bilaabi rabto halkii aan shalay kasoo dhaqaaqnay inaan dib ugu noqonno iyadoo oo taasi dhacday maxaa lagu keeni karaa lagagana hortegi karaa saxaro quri dheer baa la iskaga jiraa keliya waxaa weeye innagoo gacmaha isqabsanna sidii aan maalintii halkii ay taagnayd heego aan ula dagaaleen ugu istaagnay aan ugu istaagno run ahaantii anigu taageera idinma lihi mustaf maxamed cumar laakiin maanta dantaa keenaysa innaga oo firanna danta shacab danta deegaanka nabadda iyo xasiloonida And
ولا لا يا المركع ما دام حالات بدن أي سوتشرين ما أنت أري ما صور عصبون علينا أيهين كو يلا سلام ده مرحيو مصطفى هاي عسيلية مصطفى عسيل هاي مصطفى اسمع عسيل هاي اسمنا عسيل دوم حدو يسوي يا رانا أننا كنا كو قلنا إن أنا ويا الشعب كيا ما أنا قلنا إن أنا لو كنا أننا هيبو iyo dadkii halkan ugaana gaadsiiyay dadkii maanta dibkii shalay jiray ee aad ugeydeen iyo wixii ay deegaanka ku hayeen hadhagood inuu maanta inoo imaado ama uu soo galo midankii yeelayna ma aha midan ugu dul qaadanayna ma aha cid walba oo wada marka walaalayaal waxaan idin sheegayaa in laba door mid door laba daran mid dooray maanta taagan tahay labada daran ee la dooranayo waxa weeye inaga oo duluna oo mar labaad waran waxa soo maleegtay iyo nin wuxuu yahay aynan ogeyn oo la soo dib loo soo malmal u qeyla inoo keeno iyo أنا أعطنت أنا قرأنا مستفهن أنا أسكع عن عرانه أسكع رجح تورتوره ها أم الله إننا رجح تورك إن يبقى عن قوة وضنا إنا ما أنت وأم حاجة حاجة شيء يوم حياة هذي شغونا كتسيس سمستو ماركا حن إذن شيء جيا تنت إنه وحي كشرته والأكتين خاصة أنا وحن الله الله هيا waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah maxamed walaal hadii uu tago wax noo dhaama malaha ee maad ka deesid adba kii markaa maxamed cabdimahad baan la hadlayaa ha taga hadii lagu raahdo meelba ku xanuunayo waan ogahay nimayhow xisbigii oo la saxo xisbi baa talada hayay ha la saxo waa muhima لكن وحيدا انت انه كجرتو ان يدنا لا قالو اد بي او اناك سنتاي وانا انقلينا انا كوضا حضلو انا انتاسان بروغرام كان نيوضا اي تاي نما يهو انو قعما هاس قبسنو استاقن دلني يال اقون يهد اوضا يال دنتي انو بحي كجرتاي سؤال سنة دي ودينية نمعان محمد علي سواق بصور والواحد انتي انو كجرتو اذ اكتهين هل اسو سوي ديو سؤال شا ودو سوي دي كرتان دنتي انو اي كجرتا اذن كوا حالكي شلي اي احايب اي كرد قابل او دي ندب اي بحشي او بلاواتو دي halkii laga siimaysana wadagtiin salaam alaykum maxamed cali barqaasiga noo soo salaamaya alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh barnaamijkaaga waa la socday aad baan ku salaamayaa adiga intana daawanaysa wa dhamaantiin aad baan salaamayaa barnaamij wanaagsan wad wada insha Allah nin walba raayigiisa aniguna raayigaaga soo jeedin doona waay walaal okay welcome all of you guys to the channel dadka iyo deegaanka ay ku jiraan dadka iyo deegaanka buur bay qarka u taaran yihiin iyo dhibaatooyinka waxaan maatay inaan badbaadsano wixii haddana arintan dhacday mustafa waanu ku taageersanaa wixii dhaxdeenana waanu ma garanaysaa wixii dhaxdeenana intaan ka tagno
اوكي عبد العزيز برون سو قبس نمعان وكغو اي خدك كح ماضي نبي اكتين وحنا انت لو اوسو رفادي نبي اوسو دواقيني وحيدا سيستم كي ورا بشك صار كان بح لكن ما انت سيرو فلوس بين اوسو جليا هدي اي نان كسي في جنانين اما اي نان كسي دكتورانين وح على على وحي لا تبنيا اما لا كلا تبنيا اما ايدين او هل كده لكن سيتان سيدان واخ كوسي الهين بي تاغنتاي ما حنا المره واخ كوسي هي كرنا اوكي نمعن وان وقتك كاع ماضي وان اركا بابا انا نجي سو جيدني واخا ويي ان تاغيرو بوحده فل سبورت مصطفى الله سيو حكومة ديس وحي خلافة أما وحي تبشعة نوال بقو تبنية يعني عندي فتيسة ديبولوكو يدا ديبلوكا حلين دون لكن دانتين ما انت معها نوحي يهي أنا أبن هاي in dib loo inoogu soo dhaadhiciyo dib loo inoogu keeno isagii oo malmal u qano halkiisi uu ka sii bilaabo sheekadii oo halkii ka bilaabo waxaan walaalayaalow idinkula taninayaa oon idin sheegayaa oon idinku baaqayaa fadlan diida haddii xitaa la idinku qasbo ha ogolaanina xukuumad war haysanaa حكومتنا هاي سنو أنا أدلك ما تشوفه لكن دنت بحقيقة يا شعبك دنت شعبك كيف يتوقع قول كل نود إيه ولا لا ذي إيه مساكين تاع إيه والد كيله إيه عدو الغالي حال مركي دين شيء يا دنتي نولا ليالا وكما جرتو ما أنت isaga aga shohor le iyo idinkoo sidii neef xoola ah oo sayrad la keenay la idin kala orotamo idinku oo aan ogeyn waa shacabkii shacabku dintiisa waxay ku jirtana inuu garto aad bay u wanaagsan tahay shacaba waxaan leeyahay walaalayaal oo dintiina garta dintiina waxay ku jirtaa oo aad garataan idinka oo iswada garab istaaga gacmaha isqabsada salaam alaykum walaykum salaam sayid wak salaam nin qaliya waan ka qaaday ma silsilad aan fiican tahay alxamdulillah waan fiicanahay kulli programka inaan ku sii dheeraado ma rabin laakiin in yar baaq yar oo danta guud ah ayaan ku soo jeedinayay sida aad ciwaanka ku aragtana heego oo mar labaad oromo la hoos gashay xasilooni darada iyo amni xumo deegaanka dib uga bilaabato oo halkii shalay dib ugu noqotay si fiican cabdi baa darad laga calaacalahay si fiican filha aí.